السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو dhawaada dhamaantiin. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelka. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag videoga. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa aasaaska Premiere Pro. Cidda oo anfacaya waxa weeyaan waa qof imika bilaabaya Premiere Pro barashadiisa, laakiin maaha qof advanced ama garanaya Premiere Pro-ga. waxaan haysanaa laba sawir, hal cod iyo hal video. Marka imika project-gan sida uu yahay ku shaqeyn karnaa waa uu kooban yahay, laakiin markaad project ballaaran ka shaqeynayso kale waxa fiican inaad habaysato fileskaagi. Marka sida loo habaynayaa saan habaynaya waxa weeyaan mid walba file gooni aan ku xidhaya. Marka hore waxaan sameysanayaa saddex file baan sameysanayaa. Halka yare ay ku qoran tahay new pin ama file ku sawiran yahay ku dhufanayaa. Then waxay sameysmayaa file-kii koobaad. File-ka waxaan u bixinayaa videos. Okay, mar labaad ma file kala sameynaya waxaan u bixinayaa audio. Okay, file saddexaad baan sameynayaa. waxaan u bixinayaa pictures. Marka maxaan sameynayaa saddex file baan haystaa. saddexdan file baan ku kala ridayaa waxay kala yihiin tusaale ahaan oo kale codkii waxaan ku ridayaa audio-gii, video waxaan ku ridayaa video file-kii, labadii sawirna waxaan ku ridayaa file-kii pictures-ka. So imika waxaan haystaa project-kii habaysan oo file-ka audio waxa igu jira codkii, ka pictures-ka waxa igu jira sawiradii, ka videos-ka waxa igu jira video-gii. inta markaan dhamayno imika waxaynu u gudbi karnaa inaan samaysano waxa loo yaqaano sequence. Sequence waa maxay? Sequence haddaynu si kale u dhigno waxa weeyaan waa timeline-ka. waa waxaanaad ku dul shaqeynayso. tusaale ahaan video-gaad sameynaysaay noocuu noqon doono waxa xadidaya waa sequence-ka nooca ay tahay weeyaan. haddii video-gaagu yahay Full HD, haddii uu yahay SD ama haddii 4K video yahay, cidda soo go'aaminaysa waa sequence-ka. Marka waxa muhiima sequence-ka aad sameynayso waa inay ku saleysnaataa muuqaalada aad halkan ku haysato. Okay, sequence-ka sida loo sameeyaa markaas sidii oo kale dhowr hab ayaa loo sameeyaa. marka hababka loo sameeyo idin tusayaa, marka ka ugu habboon waa idin sheegayaa. hababka loo sameeyo ka ugu horeeya waa kii traditionalkii ahaa, inta tagto file new aad tiraahdo then sequence. marka waxay noqonaysaa inaad buuxiso video-gii aad ku shaqeynaysay, camera-dii aad ku sawirtay, quality-giisii, resolution-kiisii, frames per second-kii, wixii oo dhan aad buuxisay noqonaysaa. markaad dhamayso hawshaas aad okay tiraahdo, markaa sequence way sameysmaysaa aad okay tiraahdo. marka adiga arkay way ku sameysantay timeline waxa ku sameysmay ku base gareysan sequence-ka aynu soo buuxinay. marka kaas waxa weeyaan waa habka koobaad weeyaan. haddaynu ka noqono control z inta nidhaahno halkii aan joogin ugu soo celinaya. qaabka labaad ama habka labaad ee loo sameyn kara sequence-ka aad idin tuso, haddii aad bartaa tagto new item ay ku qoran tahay calaamadda yar ood ka sii doorato sequence, waad sameyn kartaa. halkaabaad ku sameyn kartaa adigoo process-ka hore maraya, adigoo buuxinaya, ka dooranaya kamaradaad ku duubtay video-gaad edit garanayso, sidoo kale resolution-ka iyo frame per second-ka video-ga iyo waxyaabaha codka frequency-ga codka iyo waxaasoo dhan adigoo buuxinaya. marka okay haddaad tiraahdo ku sameynaya sequence-kii. aynu ka noqono kaana waa habka labaad ee loo sameeyo sequence-ka weeyaan. okay, habka saddexaad ee sequence-ka loo sameeyo oo ah kan ugu fudud uguna habboon waxa weeyaan halkan waxa ku yaalay muuqaalo iyo videos aad meesha soo dhigatay. in yaroo muhiim ah xasuusnow, haddii muuqaalka aad sameynaysaay uu ka kooban yahay videos waxaad ku base gareysaa sequence-ka videos-ka. waxaan ka wadaa waxa weeyaan muuqaalka sameynaysaay haddii isku dhex jiraan pictures iyo videos, haddii isku dhex jiraan sequence-ku waa inuu ku base gareysnaado video-ga. laakiin haddii pictures quraata yahay muuqaalka sameynaysaay markaas waa loo ogol yahay sequence-ku inuu ku base gareysnaado pictures-ka.
maxaan ka wadaa haddaan idin tuso waxaan ka wado iminka muuqaalka ama project halkan ku haystay waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay pictures iyo videos iyo cod sequence-kayga waxaan ku base gareynayaa videoga tusaale ahaan oo kale haddaan dhex galo haddaan videoga furo in yaraan xagga u jiido waxaan arkayaa informationkii videoga oo dhan baan arkayaa informationkii waxaan arkayaa videoga halkan ku haysto fps-kii iyo datadiisii oo dhan halkan taallaa marka sequence-ka aan samaynayaay maadaama aan videogan ka rabo inaan timeline-ka halkan dhigto waa inay igu base gareysnaato videogan so habkii saddexaad ee loo sameynaya sequence-ku waa kan haddaba maxaan sameynayaa videogii meesha yaalay waxaan sequence ku abuuri karaa anigoo soo jiida ama soo daragareeya oo halkan keena panelkan timeline-ka keena haddaan sii daayo wuxuu ii sameeyey sequence ku base gareysan informationka videoga meesha yaala okay very simple baan malaynayaa so kaasi waa qodob weeyaan ka waran haddii aan rabo projectkan ka shaqaynayo inaan ka kala dhigo laba sequence maxaan sameynayaa sequence cusub oo kale haddii aan doonayo inaan sameeyo intaan soo jiido halkan ma keenayo sababtoo ah sequence-kan hore u samaystay ayuu videogu daba darayaa laakiin maxaan sameynayaa iminka halkaa ma keenayo waxaan keenayaa calaamadii yareed ee marka hore sequence-ka laga sameyn jiray halkaa ku sawirnayd waad arkaysaan ayaan ku dul dhufanayaa haddaan taa dul dhigo videogii wuxuu ii sameynayaa another sequence ku base gareysan videogan so waxaan haystaa iminka markaa laba sequence ayaan haystaa si permanently ayaan sequence-kiiba ugu shaqayn karaa kanaan kusoo shaqayn karaa then kanaan kusoo shaqayn karaa inta badan waxay ku fiican yihiin in laba sequence lagu kala shaqeeyay markaad project ballaaran oo kale ka shaqaynayso kale laba loo kala jebiyaa qaybna sequence hore lagu diyaariyaa qaybna sequence dambe lagu diyaariyaa marka hadhow waa la isku daraa oo hal video laga dhigaa taa wada la fahantii ma filaya marka halkaa waxa ku dhan qaabkii loo sameeyaa sequence qaabkii loo abuuraa